marka Soomaaliya dhulka la galay TikTok sidiisa bal xire adiga hada lacag raasi jirta meelo badan lacag laga raadsado waa jirtaa aad niyo waxa qasaar miya mise faa'iido waay horta waxa qasaaradu badatay TikTok dumarka qiimaha badan boqol kala laga bixi jiray ku qiimo beeleen waad la socotaa qofkii follow soo raadinaya xataa wax lacagna laga meelo asoo follow raadinaya sharaftiisa isadiisa marka dhulka jiidaya wana xbiid kan waa la mid ciidamadii oo saameeyay amniga oo saameeyay dhalinyarada ciyaalka xafadeed ku saameeyay telegram kan waa la mid ani ahaan waan qabaa in la xiro niyo saameeyayna ku yelinaysa hadda suuqa baraha bulshada waxa la dhihi karaa TikTok ka ku ah xitaa mas-uuliyiintii dowladda shaqsi in loogu gafay waa aragtay habeen madaraad weyn waxaan daawanayay wasiirka rosari ugu sareeyay ciyaal yar oo dhalinyara oo iskuulaad akhlaaqdooda aada u liidato waxyaabay sameynayeen waxyaabahaas keenay iyo waxyaabo badan markaa isbiirsaday xilligii la xirlay hadda waa la taagan yahay isla yaabo in albaabada la isugu dhufto waa qabaa aray TikTokna markaa waa isticmaalaa man isticmaalo laakiin sida dadka malaayiinta oo kale oo waqti geliyey uma geliyey ana Facebook page-ka aad u isticmaalaa waana aaminsanaa in la xiro oo dad si wanaagsan u isticmaalo way badan yihiin way yaryihin way yaryihin dheer laakiin waxaa ka badan dadka xumaanta ku isticmaalo dadkaas ayaga saameeyay marka waxaa la yiri moogtaa badda hal mar ayaa qurmiyo marka adiga dadka xumaa haday ku saameeyan waa ku qasban tahay waxaan leeyahay social media talentigiina idinka TikTok uu yeelay soomaa si ballaari YouTube gaara waxaa gaartaan Facebook page furta waana qabaa taas ani marka horena waan sheegay dadkan TikTok leeda hal milyan follow keensan karaa laakiin boqol kun oo subscribe ma keensan karo waayo TikTok wuxuu kaga jaanis badan yahay asaga dhan 15 ilbiriqsi 20 ilbiriqsi la duuba laakiin YouTube 8 million ugu yar marka way ku adkaan doontaa dad badanaa social media ka bixi doono ki talentigiisa rasmiga ah inuu isku hayo doonaa tii YouTube uu soo wareejin doonaa aaminsanahay talentigiisa mooto bajaaj AB wadanka moogta in la shaqeeyo muhiima TikTok dowladda markaas soo xirtay YouTube sidee dadka ma bixi karti maano 20 ilbiriqsi u barato maano waxaan dhulkan dhul ballaaran waay ma ka ciyaari karti maano mooto bajaaj $2 arurso niyo horta way mashquulsanayeen dhalinyarada haddii halkaas laga soo jeediyo in caqabado badan ay maanayo laakiin insha allah haduu la yiraa qof walba uu siduu isku hagaayo nin tuurleysa u saxdaa adaa yaqaano adiga cimrigaaga TikTok maxaa ku xiray TikTok inuu sii jiraa xataa ninka iskale inuu xiri doono maadaa og beri uu xiri doono marka meel ka raadsa haduu la yiraa marka uu yartaa mooto bajaaj madax la gal ma fahantay cidku wax yar malaha insha allah haduu la yiraa TikTokna dhibaatada lagu qabo wuxuu yahay aniga hadda waxaan qabaa oo aan aqaanaa gabar oo gabdhaha soomaaliyeed inaan magaceeda carbaawaan diida oo abeed wax u baranaysay TikTok ayaan dhaweeyd inta la keenay gabadheeda gabadhu waa tan inta la yiri qaracan dhigi kar oo ku dhacay waxyaabahaas oo kale iska jiro marka dumarka Soomaaliyeed dhulka la galay TikTok sidiisa bal xire adiga hada lacag raasi jirta meelo badan lacag laga raadsado waa jirtaa aad niyo warku waa ku dhan yahay.